wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen iyo sidoo kale wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka waxa aan imanaynaa ee qaybtii qormada. Daba iyadoo ay tahay maanta maalin Arbaca oo ay soo galayso ee Khamiisi, waxa aad barnaamijkeena war iyo waano aad nooga barateen in aan idinku soo gudbino oo qayb iyadu hordhac u ah barnaamijka ballaaran ee ka baxa habeenka Khamiista ay Jimca soo galayo ee telefishinka RTD saacadu marka ay tahay 9:00 habeenimo. Haddaba ee barnaamijkaasi ayaa ah ee barnaamij aan maalin walba ambaba ah habeen walba aan idinku soo diyaarino ee qof muwaadin reer Jabuuti ah hawlkarnimadiisa iyo sida uu u shaqeysto iyada oo siyaasadda ka dambeysa barnaamijkaasi ay tahay in dibadda lasoo dhigo ee dad yooga iyaku xirfadda iyo aqoonta iyo hawlkarnimada leh ee reer Jabuuti ah in ay idin soo gudbiyaan ee sida ay u maareeyaan noloshooda. Haddaba sidaasi awgeed ee qoran barnaamijkaasi waxaa noo daadihiya wariye Naasir Omar Axmed oo ka tirsan barnaamijka War iyo Waano ee qormadii hordhacayd maxayd. Mahadsaned Naasir mar kale, waayo barnaamijkii War iyo Waano ayaan ku jirnaa. Haddaba muwaadinkan soo qaadanay toddobaadkan aan ugu talagalay in barnaamijka hawlkar maalintiisii oo isagoo ah habeenimada ay kala wareegayaan Jimcaha iyo Khamiista aad kala socotaan sheenka labaad ee TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti si toos ah saacaddu marka ay tahay 9:00 habeenimo ayaa waxa uu noqonaya Ismaaciil Axmed oo isagoo ah wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya oo isagu waa bare ah, laakiin waxa uu yahay bare ka duwan barayaasha kale. Waa baraha qaybta suul dhabaalaha loo yaqaano ee dadka maqalku ka maqan yahay. Haddaba sidee yihiin barayaashaasi? Sidee baa wax cilmiga ay hayaan amba waxbarashada ay ugu gudbiyaan ardayda maqalku ka maqan yahay? Amuurahaas oo dhan waxa ay noo macneeyey oo maalintiisi aan la wadaagnay sida wax uu baro ardaydaasi Ismaaciil Axmed oo dhalinyaro reer Jabuutiya daawadayaan. La socod wanaagsan qormadii hordhaca ee barnaamijka hawlkar maalintiisi. Cabdillaahi waxa uu yahay wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya, ayaa waxa uu macallin ka yahay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaca Ciise la soo gaabiyay loo yaqaano Liiga, halkaas oo ay ku sugan yihiin arday fara badan oo maqalku ay ka maqan yihiin, kuwaas oo sanadkan qaarkoodba ay u taagan yihiin inay maraan imtixaanka baaga. Saacadu sheegaysa 8:00 oo Ciiga aniga soo shaqo tagay, anoo Liiga ku sugan. Saaka shaqadeed waxay tahay inaan kormeero ciyaalkii Liiga dhiganayay aan u haa turjumaaka oo dhigta premier bagbro asoo dhigta contabilite dhigta oo iminka ku maqan muddo toddobaad laga sugan yahay laga joogo stash. Markaas saaka waxa weeyaan shaqada aan soo kacay insha Allah, waxa weeyaan inaan ciyaalkii stashka ku maqnaa aan kormeero. Wixii dhibaato ciyaalku ciyaalkaas oo maqalku ka maqan yahay aan saaka kormeero, wixii dhibaato ay tobanayaan waxaan dhan soo ogaado insha Allah. Laba ciyaal xaggan i fadhidana saakan iyaga waxaan geynayna xafiisada lagu qoray. Waxaan halkan Ismaaciil uu horkacaya ardaygani isagoo sidoo kale waraaqaha dalabka tababarka ardaygani u gudbin doona wasaaraddaasi mas-uuliyiintooda u qaabilsan xagga tababarka ardayda. Waxaan sidaa dosiyegii ardayga maqalka maqan yahay waxaan u gudbinayaa xafiiskii Rasuul Siimaaga ee staashka shaqada ku lahaa. Marka isagu waa maalantoona? Maalantoona. Wuxuu sameynayaa sekretariya? Sekretariya iyo contabiliti. Okay. Ayey bisti waa wax fiican. Axada duu alle raho. Insha Allah. Ani aan demarka kuma soo galo saxiixin. Axada uu bilaabay duu alle raho. Qormadani ay noo sii socotay ayaa waxaan gaadhnay galay dambe, waxaana hadda saacaddu ay tahay 3:00 galabnimo. Ismaaciil Axmed waxa uu soo gaaray dugsiga ardayda wax ku barayay maqalku ka maqan yahay ee xarunta xanaanada ee loogu talagalay ardayda, in ardayda hadda ay fasaxaan kadibna ay u raacaan xaafadaha kala duwan ay degan yihiin iyadoo bas u gaar ah ardaydaasi uu qaado. Halkan xaafadooda hordhiga magaalada ilaa Balbala ayuu maraa baska xayaablay waa ugu dambeysa. Bombiyaga Sheekh Muusena qaar buu dhigaa, qarshiila qaar buu dhigaa. Saacaddii rawaxadii waan ruuxin ciyaalkii, saacaddii rawaxadna wataa aniguna sayn waa ruuxayaa xaafadda aan tagayaa. Waa hagaag ee waa qormadaasi ee hordhaca u ah barnaamijka hawlkar maalintiisi oo si ballaaran maalintii lala wadaagay hawlkarnimadiisa Ismaaciil oo isagu ah macallin ambaba baraha ee reer Jabuutiya oo isagu waxbara caruurta baahida gaarkare gaar ahaan kuwa uu maqalku ka maqan yahay. Haddaba hawshaasi aadka u ballaaran ayaa ah
mid run ahaantii cajiiba oo uu dheer yahay barayaasha kale isaga oo qaybta kale isagoo ah isku xire ardaydaasi iyo maamuladii dowladda amaba shirkadihii in uu isagu ilaa iyo inta ay staashkooga dhameysan doonaan iyo dhinac walba sidii caruurtaasi loo kaalin gelin lahaa isagu heegan ugu ah dhinaca kalena isagoo ah macalin iyada oo Ismaaciil Axmed aan idinku soo gudbinay barnaamijkeenan war iyo waano qormo aan ka soo diyaarinay isaga oo waxbaraya caruurtaasi maanta staashka u baxday waqtigii ay ku jiray waxbarashadoodii oo aan bilo ka joogno xafiiska amaba dugsiga liiga oo halkaasi ay ku gudoonsiinaysay wasaaradda arrimaha bulshada ee lacag dhan 15,000 oo faranka Djibouti oo loogu talagalay caruurtaasi in la gudoonsiiyo bil kaste oo 3 buloodba mar la gudoonsiiyo lacag dhan 45,000 hadaba hawlahaasi oo dhan ayaa ah hawlaha ay dawladdu ay ku talaabsatay oo ah in la isku dayo in muwaadin kasta oo reer Djibouti ambaba ha ahaado ku baahi gaar leh ambaba isoo ku eebo u dhameystiray haadee in waxbarashadiisa iyo kaalingiristiisaba ay dawladdu iska xirsaartay hadaba Ismaaciil Axmed sidaad u arkaysaan isagu waxa uu yahayba qof aad ugu dhow ardaydaasi oo subaxiina gaaraya goobii staash ku sameeyeen gelinkii dambana isagu isku dayaya in uu ku yaryaraa uu waxbaro oo xarunta xanaanada wax ku barta waa saa sheegtay waxaan halkan barnaamijku uu yahay oo isku gaara aan isku dutaagnay waa barahii dadka maqalku ka maqan yahay ardayda maqalka uu ka maqan yahay waa arday gaara oo u baahan in loqdo siinka afka loo yaqaano in macallinku waxbaraya horta in loongaas uu yaqaano sida ay wada xaajoonayaan sida loogula hadli kara cilmiga loo gudbin karo gadaan tusaale ahaan soo qaato xuruufta ninka aada iyo beeda iyo sida xuruufahaas oo dhan mid walba waxa iska leedahay siin u gaara oo looga baahan yahay macallinkii in siinkaas uu garto marka hadda laba kelmo isku gudaraysto oo kale papa oo kale waxa iska leedahay siin gaara oo loogu sheeg marka waa in horta macallinku uu bartaan along the scene kaas oo bartaan kadibna macallinku waa inuu noqdaa macallin tagaysan oo kasoo baxay amba u diiwaan gashan oo ka howlgalan wasaaradda waxbarashada qaranka ee tobarka xirfadaha ee xagga waxbarashada waddanka oo dhan ee manhajka dhigaysa iyadoo u xil saaray macallinku waxa la oran karaa macallin kariim baraha qaybtani ee suul dhabaalaha ee maqalku ka meeqan yahay waxa uu yahay macallin hawshiisu ay tahay mid laba jibaara hadda waa uu noqon karaya qof kari inuu macallin dugsiyada hoose ka dhigo sidii caadiga ah macallin dugsi sare ka dhigo macallimiinta caadiga ah xirfadii caadiga uu leeyahay waa uu noqon karaya balse waxa uu ku biirsaday taa markuu helay haddana inuu noqdo macallin dadkaasi baahida gaar kale ee aqoonta iyo cilmiga u baahnaayeen in loo gudbin karo waayo siyaasadda xukuumadda ee madaxweynaha waddanka madaxweynaha jamhuuriyadda waxay tahay in cid walba oo reer Djibouti oo dhalinyaro ah in ay hesho waxbarasho taama haddii noqoto kuwa maqalku ka maqan yahay iyo haddii noqoto kuwa baahida gaar kale iyo qof walba kuwa caadiga qof walba in waxbarasho taama oo tayo leh uu helo taas ayaa keentay in macallimiinta dadka maqalku ka maqan yahay Ismaaciil Axmed uu ka mid yahay in mashruucaasi ay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan dad muwaadiniin reer Djibouti oo qaranimada tixgelinaya ugu talagalan inay barbaariyaan dadka maqalku ka maqan yahay ee Britoole inay noqdaan dad isku shaqeysta dad ka howlgali karaya xarumaha dowladda oo cilmigii waxbarashadii iyo aqoontiiba inta leh marka haddaba sidee bay noqon kartaa nolosha macallinkii ee suuldhabaalaha ama dadka maqalku ka maqan yahay waa taas ee tan barnaamijkeena usoo qaadanay hadday noqoto in tababarka marka caruurta u baxaan dibadda u baxaan staashka sida ardayda caadiga ba staashka u baxayaan ayuu staashka u baxaya ardayga maqalku ka maqnaa marka hadaba xafiis buu tagay xafiiskii ardaygan maqalkiisu waa uu ka maqan yahay sidee baa hadaba wax loogu sheegi kari sidee baa wax loogu gudbin kari taas waxay tahay waa tala isweydiinayo waa in subaxii halkaas uu tagaa oo isagu ardaygaasi turjumaan u noqdaayo shirkadii staashka ku joogay iyo ardaygii waa isku xidheeriyaa oo cilmigii iyo wixii loo sheegay wixii maanta hawshiisu ay noqon lahayd in ardaygii uu kala saxaayo oo uu kala turjumaan haddana waxay iskoolkii inimaaday ardayda kale haddana cilmigii waxa u baahnaa marka howlkarnimadiisu intee bay laag tahay ayaan kusoo qaadanaa waa hagaag waa arrin ahaantii in cajiiba oo ah in la tuso bulshada reer Djibouti in macallinkaasi isagu xirfadda iyo aqoontaba u leh farta lagu magacaabo ambaba sidii uu wax ugu gudbin lahaa aqoonta iyo cilmiga caruurta ay baahidu ka maqan tahay Ismaaciil Axmed habeen dambe ayuu telefishinka RTD si toosa marti ugu yahay barnaamijka howlkar maalintiisi oo soo gala ambaba ka baxa telefishinka labaad RTD saacadu marka ay tahay 9:00 fiidnimo barnaamijkaasi uu noo daadihinayo Naasir Cumar Axmed hadaba wixii tala iyo tusaalaha kale hanin barnaamijkaasi inaad si toosa habeen dambe
uga faa'iideeso in ay yihiin caruurta maqalku uu ka maqan yahayna caruur la'aantii aad u aqli badan uu eebba uu ku manaystay aqoon iyo xikmadba habeen dambe ayaa uu nimacnayn doonaa ambaba uu tusi doonaa in macalinkaasi ama barahaasi caruurtaasi wax bara aad iyo aad ayaad mahadsantay Naasir Cumar Axmed sida ballaanaya barnaamijka uga qaybqaaday ayaa mudan saaxiib haddii aan intaasi aan kaga imanno ee barnaamijkii ee qaybtii ee qormada iyo qaybtii hore ee wargeysyada oo si ballaaran inoogala qayb qaatay wariye Naasir Cumar Axmed waxaan imanaynaa ee qaybtii ee xawaashka amaba qudaarta haddaba qaybtaasi ayaa ah qayb ay noo soo diyaariso gabadh ka tirsan barnaamijka war iyo waano oo ah erooda daahir iyada oo aad kula socoteen habeenkii xalay toole iyo kii kasii iyo toddobaadkii kasii horeeyayba qaybo fara badan oo aan idinku soo diyaarinay oo habeenkii xalay aan idin soo gudbinay faa'iidada waxaan baarsan yahay ee rumaanku iyada oo rumaanka ay si ballaaran aan loogu cunin dalka jamhuuriyadda Jabuuti balse dadkii hore ay aqoon u leeyihiin oo marka aad tagto dalalka degmadu aad ku arkayso in suuqyada lagu iibinayo iyada oo rumaanku yahay mid si fudud oo ka baxa iyada oo dalalka degmadana uu si ballaaran uga baxo balse aanad ku arkayn ee sharaab ahaan iyada oo loo dhaqayo loo cabiyo balse habeenkii xalay aan ku aragnay halkan in uu faa'iido badan ay xagga deen noqoto dhinaca nafaqo iyo dhinaca caafimaadba uu xambaarsan yahay aadamaha iyada oo eebaweyni wax walba uu abuuray oo dhulka kasoo baxa uu mid walba faa'iido gaara iyo caafimaad gaara uu iskii u xambaarsan yahay haddaba waxa ay tahay amaba ay waajib ku yahay barnaamijka war iyo waano inaan maalin walba idin soo diyaarino qayb amaba qormo cusub oo ka warramaysa mid ka mid ah xawaashkaasi iyo roodo daahir kusoo dhawo barnaamijka war iyo waano waan dhowahay Naasir Ibraahin aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maxay noqon doontaa amaba aad u haysaa bulshada qaybta xawaashka maanta qormada aan maanta noo soo diyaariyay Naasir waxay ku xog warramaysaa faa'iidada uu leeyahay shugo shugan oo af Soomaaliga loo yaqaano kaabash kaabashkan ayaa waxtar aad u ballaaran leh waana qaybta aan ku soo afjarnay barnaamijkeena war iyo waano ee ah ka faa'iideysan nimcooyinka ee banugoo deeqay hadaba waxa muhiim ah inaan isku baraarujino sidii aan uga faa'iideysan lahayn waxtarka ay noo xambaarsanyihiin xawaashka iyo qusaarto hadaba qormadii aan ka soo diyaarnay kaabashka iyo waxtarkiisa daawasho geedkan loo yaqaano shugo wuxuu ka mid yahay qusaarta ee baynagu deeqay inoona xambaarsan waxtar caafimaad shuga ayaa dalkeena aad looga isticmaalaa cunistiisa balse aan ka warqabin faa'iidada ku jirta hadaba waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad uu leeyahay bulshada ugu horeynba shuga wuxuu jirkeena kala dagaalamaa ku tarmida jeermiska gaar ahaan beerka dab ahaantii shuga wuxuu ka caawinayaa dhammaan xanuunada ku dhaca maskaxda asagoo xoojinaya caafimaadka maskaxda shuga wuxuu ka mid yahay khusaarta aba cunnooyinka sokorta hoos u dhiga wuxuuna aad ula dagaalamaa urida miisaanka waana cunno jirkeena waxtar u leh qaar ka mid ah nafaqooyinka ku jira shuga ayaa caawimo siinaya sidii uu wadnuhu u heli lahaa caafimaad wanaagsan cunista shuga wuxuu door muhiim ah ka qaataa shaqeynta dhiigga waxaa kale uu dawo u yahay muruq xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca lafaha guud ahaanba geedkan shuga ayaa waxtar caafimaad inoo xambaarsan ee dhammaantiin baahan ka faa'iideysano waxtarka caafimaad uu leeyahay shugu waa hagaag waa faa'iidada uu noo xambaarsan yahay shugu iyada oo aan la socono in shuga si ballaaran looga isticmaalo ee dalkeenay waa saa sheegtay Naasir oo saan soo daawanay shuga ayaa loo yaqaan kaabash kaabashkan ayaa waxtar gooniya mid kastaba Naasir oo waxtar gooniya ayuu inoo xambaarsan yahay faa'iido gooniya ayuu iska sitaa habase ahaatee shugan ayay dadkeenu siyaabooyin kala gadisan u isticmaalaan in cunada lagu darsado salaasida sooska iyo faxfaxa sharaab ahaan loo ridqado taasi ayaa ka sii muhiimsan in sharaab ahaan loo cabo shuga sababtoo ah wuxuu nadiifiyaa dhammaan kelyaha iyo caloosha calooshuna waa mooteerka kaliya ee laga dhaqaaqo bilaaanku ka socdo sidoo kale wuxuu wanaagsan yahay maskaxda maskaxda ayuu ilaaliyaa uu dhowraa uu xoojiyaa xasuusteeda sidoo kale Naasiro waxtar ballaadhan ayuu leeyahay waxaana muhiim ah inaan isku baraarujino wax walba waxtar inoo leh faa'iidana inoo xambaarsan annaga iyo bulshaduna sidaan uga faa'iideysano dhammaantiinba ha ka faa'iideysano waxtarka ay noo xambaarsan yihiin iyo nimcadaha uu eebba nagu galaday waa hagaag ruuhaantii aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay sida aad noogala qayb qaadatay ee barnaamijka qaybtiisa dambe ee wariyowado
guud ahaan ee barnaamijkeenii habeennimo ee war iyo waanu intaasi ayaa uu ku idil yahay tan iyo intaan habeen dambe ku kulmi doono barnaamijkani lamid ah waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.